anagoo ah odayaasha dhaqanka puntland waxaan isugu nimay shir. waxaan soo kiciyey laba arrimood oo khuseeya gobolkan hadda aan joogno. waxaanu ku wargeshay oo aan ka warhelnay in diyaarad siday wafdi heer federaal ah oo weliba ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenkii koowaad sacdiyo kusimihii madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay rabtay inay soo booqato Boosaaso oo ay u waday mucaawino. kadibna waxaa aanu maqalnay oo loo xaqiijiyey in iyadii iyo mucaawinadaba la ceshay. dadka waxaa loo wadaahay waa dad Soomaaliyeed oo abaari dhibaato haysato oo maaragtay xaalad macluul ah ka jirto gobolkan iyo inta ku harareysan. mas-uul ka soo jeeda weeye goboladan ahna heer federaal, arintaas celinta mas-uulka falka in lagula kaco anagoo dhaqanka Puntland ah, arintaas waxaan u aragnaa arrin aan ku habooneyn shacabka Puntland iyo dowladdaba. waxaanu caddaynaynaa arintaasu inay tahay arrin aad u fool xun. mas-uul qaran deegaankiisa u socda, dadkiisa u socda, in laga hortaago la yiraahdo ma aadi kartid waxaanu qaadan karno maaha. sacdiya salaad oo ahna ku simi madaxweynaha, waxaan la soconaa inay timi gobollada Puntland qaybo ka mid ah iyadoo mucaawano wadda, qaybti kalena ay maanta iman lahayd. waxaanu ku baraarugnay in la yiri diyaaradda hawada laga ceshay, kadibna waxaa la yiri Boosaaso timiyo iyada iyo alaabteediba dib baa loo ceshay. waxa shacabka qabta iyo waxaanu aqbili karno iyo wax la yeeli karo midna toona maah total. Puntland wax la wadhista weeye oo wax loo wada siman yahay, madaxweynuhu bariba ka soo jeedaa, madaxweynuhu waxna qabata maaha, wax shacabka Puntland qabtana maah. shacabkan wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay raashin. kii raashin siday in la gaarsiiyo waxoodii, kii biyo siday biyo la gaarsiiyo. waan la soconnaa baadiyaha waxa ka jira. waxa weeye arrintaasi inay shacabka ku dhacdo waa arrin aan ka xunnahay. inay madaxda ku dhacdo la yiraahdo ma soo dayi kartaana, wawliba Boosaaso kama soo dayi kartaana, waxaanu qaadan karno maaha. Boosaaso waa gobolka bari, saddex gobol waay, gobolka bari, Karkaar iyo Gardafu, labada gobol baa ka farcamay. shacabka ugu badan baa ka soo jeeda. waxaa markaa u soo jeedinaya maamulka Puntland inuu arrintaa ka waantoomo, inuu arrintaa ka waantoomo, raalligelin ka bixiyo waliba. waxa weeye arrintaas ka ay isugu keentay. waxaa kaloo too jirta inay ciidan ka wada tirsan maamulka dowladda ee gobolka wada jooga inay isku rasaaseeyeen airborka, iyadoo laftirkood arrin fool xun. amniga magaalada waa muqadis. waxaan rabnaa ciidanka u sheegaynaa nabadgelyada inaad ka qayb qaadataan, xabadda joojisaan, intaa ka badan no ma yeelin arrintaas, xabaddaba ma yeelayno. dadku waa soo jeedaana hadda, kulli waa la soo jeedaa, waana feejigannahay. nabadgelya aan u baahanna, xabadda socota in la joojiyaan u baahan. ama wixii dhacay dowladda u taalla baaridteeda iyo hawsheeda iyadaa ka warsugaynaa insha allah. laakiin halkaa in lagu joojiyo dalka nabadiisii iyo xasiloonnidii lagu soo celiyo iyada intaasaanu farayna cidday khusayso ciidanka ka wada tirsan maamul dowladda, intaasaanu leenahay. waxaanu rabnaa inaan caddayno Soomaali, Puntland gobolkan ciddii mucaawano wadda waa u furan yahay, ciddii khayr wadda waa u furan yahay, dadka oo dhan waa u siman yihiin. kulliba soo dhowaada dalkiina iyo dadkiina weeye oo u baahan gacan qabasho. tafadal baa in leenahay dadka iyo dalka ha lagu soo dhowaado. aad iyo aad baa u mahadsantihiin kalabkaasi ahayd. kow waxaa noo ah nabadgelyada magaalada, halkaas xisaagi ka dhacay inaysan dibdaban u soo dhicin. waa ku adkeynaynaa weliba, waa ku adkeynaynaa oo adkeynaynaa. mas-uuliyiintina waa ka xunnah, ka Puntland dhaqan ahaan waa ku xunnahay in hawada laga cesho, in airborka laga cesho, waxayna qabata maaha. arrintaas aad iyo aad baan abaloojisa.